ka warranbaa la maroodi hadduu ruux muslima dhalo. Waa iskaga tegaadee ogtahay. Waa qolyihii shaaficiyada yidhi oo kale weeye, haddii maroodi intii meel la istaajiyo ruux lasoo qado saasaa loo geliyo, maxaa ka waajibi? Madax madax baa loo geliyey, intii lagu qabtay baa madax madax lagu geliyey maroodi dabadii. Xaggee lagaa bixin waayaaye? Afkaad ka dhici aada alla, hadduu afka ka soo dhaco ruux maxaa ku waajibay? Qamiiskuma waajibin bay yidhaahdeen. Haddii laakiin lugo loo geliyo addiimahaadii baa laga bilaabay bahalkii dabadiis wuu wadiyay dhehen, qamiis baa ku waajibahay. Meesha galma ka dhacday in lagu baa horreeyey, xisaabti baa kaasii horreysa, marka qamiis baa waajibahay. Yani waa waxa weeyaan waa wareer masaa'ilka noocaas. Haddii lagu weydiiyo ayib mustaxiilka, haddii lagu weydiiyo inaad kaga jawaabato waa karaaho, maxaa yeele waqtigaadu waa qaali, muslim baa tahay, nin wadaadaa tahay, waqti baa kugu socda, marka waa lagooyo. waxaa amthilo u noqon kara sidii masaladii la weydiiyey wadada axnaaf, waxaa la yidhi hadduu neef adhi ay dhalo maxaa tala ah? Ay baa wuxuu dhalay waxar nayl baa ka soo bood, bimacna wuxuu ay baa wuxuu booday ri ama sabeen, kadibna waxaa dhashay ilmaha, maxaa lagu sabay? Suuradiisina wuxuu yeeshay suura mushakal ah oo ay iyo neef isku jira ah ama neef adhi aba ah, waa aan la og yahay, laakiin isagoo dhibiyihiis laga abuuray. Maxaanu samaynaa? Wadaadda waxay yidhaahdeen waxaa lasoo qaadi balaq iyo waxaa loo soo qaadi caws, balaq ili balaqaa lasoo qaadiya caws waa loo dhigi. Cawska hadduu cuno neef adhi ah wey, waa la gowracan xalaal wey. Hadduu balaqa iyo hilibka aadana ay wey, ha laga caro. waxaa la yidhi hadduu cawskana cuno balaqina cuno maxaa la sameeyaa? Waxay yidhaahdeen waxaa lagu dayay caanaa loo soo qaadi, caanaa loo dhigi, inuu caanaha sidii biyuhu u cabo iyo inuu carabka nalaha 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 kaga siiyo baa la fiirin. Sida eyga hadduu carabka la dhaco, he ey wey, ha laga caro. Hadduu muxuu ahaaye cabana sidii neefka xoolaha adhigaana waa xalaal. waxaa le hadduu marna ka nalaq nalaqsiiye marna cabe maxaa la samay? Adu waa wareer ma ogtahay? Markii hore carabka la dhacay haddana wuu miigtay waa cabay. Waxay dhaheen waxaan yeelaynaa waan garacayna, walba lasoo qaadi si xun baa loogu dhufa. Hadduu sidii neefka u qayli adhiga ahaa ama sida eygii u dhawaaqo waa la eegaya. Hadduu sidii eyga u ooyo wii yidhahdana waa ey. Haddii neef adhi ul ku dhacday suu cabaa jir u cabaadana waa neef adhiya. Marna hadduu weyleeyo marna dhawaaqo maxaa tala aley? Yacni waa taraf. Waxay dhaheen warka waan joojaynaa, hawshu waa adkaatay, waa lasoo qaban in la gowraca la rabo, in la cuno neefki waa lagama maarmaan. bismi illaahi wallaahu akbar baa lagu gowraci, waan gowracaynaa. Kadib baan dooxaynaa calooshiisu hadday xiidmo wareegsan noqoto waa ay waa bahal weyn. Hadday calool ashuunoo weyn oo baashee dee taqaanaa adhiga noqotana uuskan ka qufaynaa xalaal weyn, leanna waraabihi dugaagay waxyaabaha cuna calooshooda calool kuusan malaha, waa ogtihi, waa xiidmo waaweyn oo wareegsan weyn oo garaangar. Dadkuna waa saas. In yaroo intaan la ego meeshan ku jirtoon waxba ahayn mooyeen, oo dhiishii digaagta la eg mooyeen, intaada kale waa xidma weyn oo wareegsan weyn bini'aadamku, wax yar oo aan qiimo lahayn mooyeen. Dugaaggu iyo waraabuhu iyo dhurwaagu iyo waxyaabaha wacunee sibaacda loo yaqaan waa noocaas. Marka waxay dhahen xidmo waaweyn oo wareegsan, haddii la arkana or meesha ay baynu ku gowracanne ka carara. Haddii calool kuusan iyo xidmihii caadiga ee muxuu ahaa ee laga shaqaysan jiray ay yihiinna waa neef xalaal ah. Yacni su'aalaha noocaas oo kale ah inaad ka jawaabtahay karaahiyo weyn.